بسم الله الرحمن الرحيم قدومي كوحيانك لواد بارلمانكا وزيرada kala duwan golaha shacabka martida ka joogta xildhibaanada iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan 1453 arday ee qalin jabinaysa waxaan idinku salaamayaa dhamaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام وحال soo maray waqti aad u dheer waxaan wax walba uga horeysiinayaa waalidiintii waqtiga dheer geliyay iyo hantida ardaydan Soomaaliyeed ee quruxda badan oo muddo 4 sano iyo wax la jira ah ku soo jiray waxbarasho iyo waalidkii la dhinac taagnaa intaas sidii ay uga miro dhalin lahaayeen meesha aan maanta joogno marka waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan waalidiintii ku soo dadaashay ardaydaas iyo 4,053 arday ee qalin jabinayso 1,453 arday ee maanta qalin jabinayso waxaan leeyahay hambalyo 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 iyaga iyo waalidiintooda iyo dadaalkii ay sameeyeen bahdan iyo garab taagan oo ah jaamacadda Somerville macallimiin maamul iyo cid kasta oo gacan ka geysatay oo ay ka mid yihiin macallimiinta ay ka mid yihiin waxaan haddana rabaa inaan u mahad celiyo ma suura gasheen in 1,453 arday ay wax bartaan iyadoo aynan jirin gobolka banaadir gacanta amniga arrimaha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee gobolka banaadir hawsha u hayo intaas oo fursadood oo la isku daray oo maanta ay ku matalayso basma caamir waxaan leeyahay waa dadaal aad iyo aad u weyn oo gobolka banaadir uu sameeyay waana uga mahad celinaynaa dhammaan howlwadeennada kala duwan oo hadda ay nagala joogto waxaan rabaa inaan hore u sii socdo waxaa jirta waxaa laga hadlay ardaydaas intaa la eg ee soo qalin jabinaysa maxaa fursado ah ee u bannaan waxaan aaminsanahay fursado badan inay u bannaan yihiin jaamacadduna qaybteeda ay ka qaadatay waxaa jirta hay-ad la yiraahdo Bina Association oo ku taalla waddanka Switzerland oo jaamacadda Somerville si gaar ah la saxiixatay taas oo noo suura gelin doonta inay arday aad u fara badan oo ka mid ah ardayda Somerville ay shaqo abuur u sameeyaan ma aha inay xafiis dawlad geynayaan oo kaliya laakiin lagu dhiiri gelinayo tababar la siiyo koox isugu tagaan qolo walbaba fursad ay aqoonta waxa ay yaqaanaan ay ku shaqaystaan ayay hay'adaasi naga caawin doontaa haddii alla yiraahdo waa fursad aad u weyn dawladda xaggeeda markaan soo noqdo waxaan ka rajaynaynaa dadaaladaas kala duwan ee gobolka jaamacadda iyo dawladduba ay wadaan in iyaguna ay gacantooda ka geystaan intaas oo kun oo arday Soomaaliyeed ah oo soo qalin jabinaysa ama soo hadda soo qalin jabiyay
iyo kuwii hore u qalinjabiyey oo iyana u baahan weli in ay ka faa'iidaystaan aqoontii ay muddada dheer ku soo jireen. ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan ka sheego jaamacadda Somerville waxay heshiis la gashay jaamacad la yiraahdo UIU oo ku taala waddanka Bangladesh bixisana master programs kala duwan oo fieldiyo kala duwan leh. hadda howlahaasi dhammaantood way socdaan. waxaan mustaqbalka dhow rajaynaynaa inaan sii ballaarin doono oo xagga health science-kana aan ku soo dari doono haddii alla yidhaahdo. waxaan idinku soo dhowaynayaa idinku baraarujinayaa waa mahadsantihiin. waxaan ku baraarujinayaa dhammaan ardayda ka baxday jaamacadda Somerville iyo kuwa ka baxay jaamacadaha kala duwan ee waddanka. waxaa jirta fursaddaas iyada ah oo furan oo weliba ardayda jaamacadda Somerville ka soo baxday si gaar ah qiimo dhimis ay u bixisay ama ay u siisay jaamacadda Somerville in aad iyo aad loo soo dhaweeyo loona khafiifiyo waxyaabaha yaryarka ee maxaa la yiraahdaa khidmooyinka ah ee hawshaas ku jira aad looga khafiifin doono. waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin cid kastana ha ku dadaasho inay fursadda ka faa'iideysto. ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo fara badan ayaa laga hadlay. markii jaamacadda la asaasayay waxaa jira hadafyo waaweyn oo mu'asasadu ay meel dhigtay oo ay ugu horeyso arrimaha la xiriira waddankeenu dhaqaale ahaan wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool iyo beeraha. waxaan aragnay beerihii in intaas oo kun oo miishaarood inta la keenay waddankii dad qandaraasyo lagu siiyey oo intaasoo kun oo geed maalin walbaba la jaro. haddii maxay ahayd geedihiisa loo baabi'iyey environmentigii uu ku dhacay isbeddel cimilada yimid iyo kulayl dhaqaalaheennuna xoolaha iyo beeraha uu ku tiirsanaa. waxaa loo baahday oo muhiim ah in la helo fursad kale ee dhaqaale taas oo ah ma aha wax maalintaa keliya hadda nagu yimiday. waa 10 sano ka hor riyadii aan riyoonay ayaa waxaa moodaa maanta in ilaahay uu noo suuro geliyey in ay dhabowdo oo xaqiiqo ay noqoto. waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed. waxaan uga mahadcelinayaa xildhibaanadii kala duwanaa. waxaan uga mahadcelinayaa fursadda iyada ah qof walba oo Soomaaliyeed oo gacan ka geystay in riyadaasi maanta ay rumowdo. ugu dambayn jaamacaddu waxay leedahay hadaf kale oo ah mustaqbalka dhow in ay u fido meelaha wax soo saarka gaar ahaan labada shabeelle oo ah meesha khayraadka ugu fara badan ee waddankeena ama labadeena webi ay waaweyn ay maraan. waxaan rajaynaynaa taasina waa riyada aan riyoonayna hadda oo aan rajaynayna inaan ka dhawayn doono mustaqbalka dhow. waxaan mar labaad u hambaleynayaa dhammaan ardaydii kala duwaneyd ee 1453 arday ahayd iyo waalidiintood. waxaan u hambaleynayaa mar labaad dhammaan wasiiradii xildhibaanadii marti sharaftii kale iyo cid kasta oo maanta u timid inay weynayso xafladdan. waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin aad iyo aad u mahadsantihiin. waana ka baxay waa soo dhameeyey. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo Next kadibna Confirm ugu dambeyntiina geli MPin-kaaga si aad u dhamayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.